walaalayaal ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu markastaba nagu booriyaa cabsidiisa iyo inaan ka baqano iyo in xaqa aan ku taaganahay markastaba baatilka iyo xumaanta inaan iska ilaalino walaalayaal ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyahay qul jaa alxaq xaqa waa yimid qul waxaad tiraha nabi maxamedow جاء الحق حق يا وزهق الباطل باطل كان وابا باي ان الباطل كان زهوقاً حقيقي باطل كسر وحو اهاضي وسمي اي انو بابا امر كستبع الهي سبحانه وتعالى وحو ابو بن ادم كدبنا ارلالو اي وحو كسو كو ابو ري ونبي ابهن ادم عليه السلام ayaa dhulka la keenay iyo hooyaden xawa kadibna ambiyaana loo soo diray kutub baana loo soo diray ilaahay subxaanah watacaala hadduu doono dadkoo dhan wuxuu ka dhigi lahaa hal ummad sida qur-aanka uku sheegay la jacala annaasu ummatan waaxida dadkoo dhan hal ummad buu ka dhigi lahaa laakiin ilaahay subxaanah wa tacaala adduunyadan waa daaru imtixaan in lagu imtixaamo dadka yaa xaqa raacaayo yaase baatilka ku dhacayo kan xaqa raaca ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u ballan qaaday necmo iyo wanaag iyo janno iyo nolol wanaagsan kii baatilka raaca oo intixaanka ku dhaca asagana wuxuu heli doonaa waxa uu kasbaday oo ah xumaan ah asiraacu bayna alxaqi waalbaail waa mid taagan xaqa iyo baatilka mar kastaba loolam baa ka taagan oo waa ishayaan wakadalika jacalna likuli nabiyin caduwa min almujrimiin nebi kasta ale subxaanah watacaala wuxuu u yeelay cadow oo mujrimiinta ka mid ah oo waxa weeye ambiyada dila ama waxa weye cidriiriya ama xumaan ku sheega ama waxa weye guryahooda ka eriya اما ما كذا كساره اي أيوة اللي سبحانه وتعالى سمي والسده والسنه كونيه سيوصل ما سنتهي الدنيا دا لكن اللوح هنا ليه قل جاء الحق وزهق الباطل حق أي يمد باطل كان وبابا اي ان الباطل كان زهوقا اصل باطلك ومد بابا أيوي قل ان ربي يقذف بالحق علام الغيوب qul waxaa tidhaada nebi maxamedow rabbigay yaqdifu biاlxaqi xaquu soo dejiya calaam اlguyuub waxyaabaha soo socdo oo kaybkana ilaahay subxaana watacaala ayaa ogson qul ja alxaq wma yubdi lbail wma yuciid xaqa ayaa yimid ma ubdi bai ama yuciid bailkana waxbama bilaabi karo waxbana soo celin kari maayo aybailka markastaba waa bai u irso ambiyadii hore نبي ادم لقى صوب بلابي نبي يونس نبي ابراهيم عليه السلام يا نبي موسى دمانتود waxay لو لان کولا باطل كي. اسلام كوا حق وحا اسلام كسو هارينا باطل ان الدين عند الله الاسلام دين حق الله سبحانه وتعالى اتساهاتي واسلام ودين الله والانبياء والملائكه ملائكه يا انبياء يا دمان دين وا اسلام kufriga waa baatil towxiidka waa xaq weeye shirkigana waa baatil asidqu xaq sidqi iyo runta waa xaq beentana waa baatil cadaaladdu waa xaq dulmigana waa baatil mar kastaba xaqa ayaa sareeya nebi muuse calayhi salaam maxaa ku dhacay markii ay isqabteen fircown oo baatil ku sugnaa أنا ربكم الأعلى سحر سحرا ليال بضن أيود دري مركز مركز دم إلهي سبحانه وتعالى أش مركوسية معجزة لهد وحويري الله سبحانه وتعالى فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين حق أيادعي وحابري ما كانوا يعملون وحي سمينين أو باطل أه أو ظلم أه أو سحر أه ضمان وابرين معنى وحوي حقي يا باطل كذا يسقبطان مركز حقه حق <applause> أيام ما أرتي قولي سنة حق <applause> باطل هدوي ماذا باطل كوه كوبا با حق أويمت كفر جرو إسلام بابو بريو شرك هدوي ماذا توحيد بابو بريو بدعة هدات ماذا السنة يا بربورين إيشو وح كستو يما ظلم هدوي جرو وح بربورين يا رنته ده رنتا وح إن الصدق سلقة يهدي إلى البر لذلك ولا ليال حق مركز توقفك إنو كتاق نادو أيو قوشة كهلايا أيو وناغة كهلايا حق أي أنبيض إنو راعو إلهي سبحانه وتعالى حنوغ ورمي آيات فربضا حق وحاكمد آه إن دتك باطل كآ آه أي بحن دونان حول بضا إيا وقت بضا أي كو بحن دونان باطل كآه سي أي أهر حق سي أهر إن الذين كفروا كوا كفريي حيث سمينا يقول سبحانه وتعالى ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله حول هذا بحنايا يعني. سيوهر استاغان إله سبحانه وتعالى ودديس فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة وي بحن دونان وي بحن دونان كدمن أيها كسوان نقون دونتان ووحا وي قوم ما يكون نقون إيسا وي كشالله دونان ووحا أي بحيين حول بحنايا يعني إن إسلام كل استاغو waxay ku bixinayaan wax fara badan waqhti baa lagu bixinayaa khibrad baa lagu bixinayaa laakiin waxaasoo dhan xaqa markasta guulaysanaya laakiin xaqa suu ku guulaysanayaa ahlul xaqi hadday iska fadhiyaan oo ma arata iska seexdaan xaqa guulaysan maayo xaqa wuxuu u baahan yahay in loo istaago wuxuu u baahan yahay tadxiya wuxuu u baahan yahay in loo huro xoolaha wuxuu u baahan yahay in la huro maalka wuxuu u baahan yahay in la huro waktiga wuxuu u baahan yahay in la huro cilmiga ay qof kasto ahlulxaqi ah ino wa ambiyada raacayo in xaqa uu u gargaaro uga gargaaro batilka ilaahay subxaanah watacaala wuxuu siiyey uu isticmaalo fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasna waybixin doonaan ayagu laakiin way ku soo noqon doontaa waayo ahlulxaq ayaa u taagan xaqa inay faafiyaan cumar bna اkhaaab wuxuu leeyahay xullayaabaa mar kastaba ama uu ka cuudubeleysan jiray min jaladi alkaafir waa cajzi lmu'min kangaalka ah dadaalka uu bixinayo iyo <ip> aktifka uu yahay iyo waxa weye u sabrayo kufrigiisa iyo xumaantiisa si waxa weye u gudbiyo iyo waa cajzi lmu'min mu'minkana siuu uga caajisayo oo ma aragta uga fadhiisanayo in uu gudbiyo xaqa iyo wanaaga walaalayaal loolanka xaqa iyo baatilka waa dheeryahay laakiin muminka inuu ka seexdo ma aha xaqa khibraddaada inaad ku bixiso saa hadda soo sheegnay tekhnolojiga cilmiga aqoonta khibradda wax kastoo alle subxaanah watacaala uu ku siiyey inaad ku bixiso si aada u faafiso kheyrka khayrka waxaad arkaysaa maanta dad badan faafin maayaan laakiin ahlu sharka wuxuu ka soo baxaya social mediaha meelaha kale dadka ugu yeerayaa shartiisu waxa waaye uu marsiinayaa lacag buu ku bixinayaa wuxuu wax kastuu awood uu leeyahay buu ku bixinayaa si shartaa ay u sii socto iyoni wax uu aaminsan yahay oo baatil ah say u socdaan ahlulxaqna waa ka seexdeen waxay leeyihiin ilaahay baa khayr ka dhigi doono way noqon doontaa in sha allah ilaahay hadduu nasri keeno nasri baa nas�� imaan nasri sidaa ku imaan maayo nasri wuxuu ku imaanayaa juhdi in la bixiyo dadaal la bixiyo iyo ijtihaad in la ijtihaado oo juhdi la bixiyo oo xaqa loo istaago xaqana la faafiyo oo ma aratay meel kasto waxa weye munkarka la reebo wanaagana la faro ilaahy subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay

wax kasta aan awoodno si maarata xaqa u socdo islaamka haddii xoogaan yar looga shaqeeyo dadko dhanbaa islaamayo laakiin aawod dadkii u istaagi lahaa haddii towxiidka loo istaago bidcadaiyo shirkiga dhamaanayo haddii sunnada nebiga la faafiyo xumaan kasta istaagayso laakiin yaa u istaagayo yara inta u istaagayso waxaa badan intaiskaga aamusayso xaqa iyo baatilka haddii dadka ahluxaqa ay aamusaan baatilka ayaa badanayo oo meel kastaba qaadanayo haddii ahlul xaqi ay e, ayagu ma aragtay istaagaan oo u istaagaan xaqa iyo wanaagga iyo khayrka iyo munkarka inay rabaan re, baatilka waa u yaraanayaa loolankaas ayaan ku jirnaa walaalayaal ilaahay hanaga dhigo kuwa xaqa u istaaga mar kastaba ilaahay hanaga dhigo kuwa xaqa faafiya أو كفا في جريها أو كفا في مرها لفريستو أو كفا في مقايدها أو كفا في مراكستا أو كفا في دولتها أو كفا في برلمانها ملك اسكولا إسقاطها ملك إن حق الله كفا فيه منكر كان الله ربه باطل كاساسو كويرانا يا حقنا أيوه حواسدا أي قولوا ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم إنه الغفور الرحيم